وفدي هوغاميني قدوميها قبل كشب الله سي إبراهيم نجح يا وحا إيقارين ديغان كعيل جالة دولايت كمقالة دا مركا إسلام مركا نهوستا كمقالة دا سي يدونا هالكا سياسي ديران وقوسو دبيين مامل كمقالة دا مركا يوكن ديغان كعيل جالة وحانا وفديغا سودوبين تي سهور كعيي قدوميها مقالة دا مركا عبد الله وافو يوكو حقين ديسا يدونا هريره ودوين كأي آدو تبنايين شعب كديغان كعيل جالة قبل كشب الله سي waxana wafdiga gudoomiyaha gobolka Shabeellaha hoose ku weelinaya gudoomiyaha ku xigeenadiisa sida gudoomiyaha ku xigeenka arimaha bulshada iyo kan siyaasada guarantee gudoomiyaha ku xigeenada dhanka maaliyadda iyo sidoo kale ku xigeenka koobaad ee degmada marka ayaa waxa ay ka warbixiyeen socdaalkan ay maanta ku soo gaareen gobolka Shabeellaha hoose gaar ahaan deegaanka Xeel Jaale wafdiga uu hoggaaminayay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha hoose Ibraahim Najax magacay waa Xasan Aadan Maxamed diwaan waxana ay gudoomiyaha ku xigeenka maamulka maaliyadda degmada Marko waxaan soo booqday oo maanta soo gaaray guddi ballaaran oo hoggaaminayay gudoomiyaha gobolka si fiican aan soo dhaweynay maanta waxaan soo dhaweynay annagu ku sugnay degmada Marko shaqooyin badan ka hayne waxaan maanta soo gaaray gudoomiyaha gobolka iyo degmada arimaha bulshada iyo maaliyadda si nabad ah wax soo gaarin degmada Marko waan ugu soo dhaweeyay magaaladeena waa nabad waxaan leenahay isaga wada shaqeyn wacan dunida soo dhaweyntiisa iyo shacabkeena aad ay u mahadsan yihiin magaalada Marko waa la socodeen amnigeeda guuleystay shaqooyin adag oo aan hor ugu haynay maanta in isaga waa laga dareemay magaalada soo larradeed iyo waxeedii way shidan yihiin dadkiina dib ay u soo laabteen inta dhimanno waxaan rajaynaynaa inay dib u soo laaban doonaan magaaladeena waa nabad waqtigeena waa nabad محمد أحمد حسن محمد يولكا تي في عالمي كلسن مقالة مقدشو